بسم الله. electrostatics electrostatics electricity قبضي الله بالله طيبية ميت كميدي هو electricity صوتا الله يقانا current electricity طيبنا هو electricity تاغن أو لعرضة electrostatics أما static electricity. كلمة electrostatics هو كلمة حريرسان لكن ككوبان لبك كلمة دود أو إصصاران. The term electrostatics, كلمة electrostatics, is derived from two Greek words. وحلاجس هو درايف كريي أما لاجك هاني لبي كلمة دوضة غريقة أي تارة هاي electro which means تاسو معني دو نقنا يو charge and static طلبانا هاي static which means stationary ومعني دو نقنا يو واح تاغن أما شيء تاغن وتلمامي سيدا عالكا كدري من مركا كلمة مركا اللي يسكو دراء و electro و charge كيا يه statics و تاغن المعنى electrostatics كو و charge كتاغن سودو شاك وحو شاكانا و charge كتاغن بوكو شاكيا. اوكي و امحي electric charge صدبا charges كو مادام يهين وحا ما يقول الليه و وحا سعانا ياما و وحا تاغن محيهين electric charges. Electric charge is a basic property of matter described as. Electric charge is a basic property of matter. Wa astaan asaasiya oo matter ku iskeleeyahay. Wa shay matter ka ku sameysan oo matter ka shay kasta uu iskeleeyahay. Shay kasta shay fara badan ama matter ka wixii charge qaadan kara wa astaan marka horeba iskeleeyahay oo ku si sameysan oo described as. markii la qeexayo lagu qeexo inuu yahay ama negative or ama positive ama uu yahay positive. waa shay aasaasiya waa astaan aasaasiya oo matterku iska leeyahay oo lagu qeexo negative or positive plus sidan arkana negative oo calaamadii minus ka hayda ama waa plus oo charge ku shaygu haysta waa plus bal oranaya shayga charge karooba either wuxuu qaataa negative charge ama wuxuu qaataa positive charge mid ahaan. electrostatics adaba electrostatics ka oo seenu tilmaamay static electricity ama charge ki taagnaaya or static electricity ama sida deegaanka muuqata electricity ga taagan is a built up of stationary electric charge. is a built up wa ku ururitaan ama ku dul sameysan of stationary electric charge. electric charge taagani oo ku dul sameysmayo on a substance walax oo ku dul ururayo wa ku ururitaan ama ku dul sameysan charge taagan oo ku dul sameysmayo walaxda ayaa la oranayaa waa electrostatics. All right. if the atom is marka shaygii uu caadiyan shayga uu electro charge ku dul sameysmayo dan nooca charge ka ku sameysmaya waxay ku xidhantahay calaamada uu qaadanayo ama nooca charge ka atomidiisu ay qaateen. tusaale ahaan oo kale shayga haddii atomidiisu ay wax weeyaan elektroono badan lumiyaan ama elektroono lumiyaan oo positive charge uu ka bato negative charge ka sheegaas waxa loo oranayaa waa positive charge. salaahan imka ayay ino tilmaamaya if the atom is of a substance hadii atomada walax have more positive charge ay leeyihiin positive charge ka fara badan than its negative charge negative charge kiisa as shown below. sidaan halkan ku arkayno halkan imka waxay nooga muuqataa substance ka waxa muuqata positive charge ka ay haysato ayaa ka badan negative charge ka. marka waxa weeyaan the substance is said to be positively charged walaxdi waxa la oranayaa waa mid positively charged yani waxa ku charge kareysan tahay waa plus waayo walaxdana waxay guud ahaan horta waa substance. substance kuna caadiyan ama charge bay yeelataa ama ma yeelato hadday charge leedahay xaaladana laga yaabaa inay soo marto charge bay leedahay marka la leeyahay tirada positive charge ka ee atomideedu ay haystaan ayaa tusaale ahaan oo kale ka badan tirada negative charge ka ee atomideedu haystaan. xaaladan oo kale marka ay tahay walaxdaas waxa la oranayaa waa positively charged lama eegayo charge kan kale ee meesha yaala laakiin waxa la eegayaa labada charge keeba badan ma positive ka badan mise negative ka badan. hadduu positive ku badan yahay waxa la oranayaa waa positively charged. substance-kii oo dhan ayaa la oranayaa waa positively charged laakiin
if the atom is of the substance is half more negative charge هذه اتم ماده substance كما اتم ماده ولحظه اي ليه more negative charge negative charge كفر بدن than positive positive كودا سيده هلكن كموقتا ان كو waxaa weeyaan yama badan positive ka iyo negative ka halkan waxa yeela 3 negative charges saddex negative ba yeela iyo laba positive substance-ka guud ahaan negative charges-keeda ayaa ka badan positive charge-keeda marka guud ahaan walaxdi waxa la oranayaa the substance is said to be negatively charged walaxdi waxa la oranayaa waa negatively charged ayaa la oranayaa maadaama oo negative-ku ka badan yahay positive-ka alright if the substance has equal number of electrons and protons hadii substance ka ama walaxdu ay leedahay tiro isleeg oo electron ah iyo proton ah sida halkan ka muuqata meesha waxa kaaga muuqda 3 protons and 3 electrons waxa isleeg tirada protons ka iyo tirada electrons ka xaaladu markay sidaas oo kala tahay the net charge of the substance is zero waxa la oranayaa walaxda net charge-keedu waa zero net charge al macna total charge marka la isugu geeyo plus iyo minus waa is zero garayaan marka net charge dad maqasho waxa loo jeedaa total charge ayaa loo jeedaa net charge ka substance-kan waa zero so the object is said to be neutral sadradid walaxdi waxa la oranayaa waa neutral or uncharged ama charge ma leh walaxdani baa la oranayaa okay law of electrostatics xeerka electrostatics ka xeerkan wuxuu dhigayaa like charges repel labada charge ee isku midka ahi way kala boodaan tusaale ahaan oo kale labadan substance waxa weeyaan meter rodkaas marka hore rodkayer sorry aanu meter idin oran almost waxa electric charge ka electrostatic charge ka qaata waxa u beddeen insulatoriska labada rod mid kamidii waa positively charged tanna waa negatively charged waa positively charged labaduba waa positively charged tan way soo laadnaada marka tan loo soo dhaweeyay waa dhacsa marka inay taasi sii durugtaba ama macnaheedu ay taas ay macnaheedu noqonayso inay kala boodayaan marka labada charges ku midkii way kala boodaan ama way kala durkaan repel macnaheedu way sii kala yaacan bay ka dhigan tahay unlike charges attract labada charges kala duwan ilaa ka way soo jiitaan sida halkan ka muuqata waxa weeyaan labada rod mid kamidii waa negative mid kamidiina waa positive tila laadi soo daldalnayd waa positive tana waa negative marka la isu soo dhaweeyo waxa dhacaya attraction sida halkan aad ka arkayso way soo jiidanayaan marka labada charge kala duwanna way soo jiitaan a charged object walaxda hadaaba charge kareysan tahay can attract a neutral object way soo jiidan kartaa walaxda neutral ka sidee u dhacsa arrintani sawirkan u fiirso halkan waxa yaala charged polythene rod rod yar oo biruhu rod sorry insulatoriska rod waxa la raaw wixii yaray sida usha oo kala ah sida imiga sawirkan ku arkayno this is rod rodkaasi waxa la raaw waa mid polythene rod ka yar oo negatively charged ah ayaa loo soo dhaweeyay warqad yar oo aluminium foil yar baa loo soo dhaweeyay aluminium ku marka hore ma lahayn charge waxay ahayd zero charge marka rodkii loo soo dhaweeyo rodku wuxuu leeyahay negative charge inta aanu taabsan ayaa waxa dhacaya horta waxa ku dhacaya charge separation waa intaanu soo gaadin ayaa charge-ki kala baxaya halkan sababtoo ah waxaanu soo dhiganay like charges repel ayaanu soo jeedin labada charges kumidka kala boodayaan halkan electron ayaa yeela maadaama negatively charged yahay kana insulator buu ahaa insulatorkuna wuxuu leeyahay equal number of protons and electrons electronadii ayaa la ribal gareynaya electronadaasi waxay repulsion ku sameeyaan electronada halkan ku jira almicna way sii riixayaan oo way kala boodayaan de electronisku marka electronada la ribal gareeyo negative charge halkan uu imanayo caadiyan horta waxa guud ahaan caana inaanay protonisku dhaqaaqin maadaama iyagu aad u culus yihiin xagga maaska marka la isbarbardhigo electronada iyo protonada waxa dhaqdhaqaaq sameeya un waa electronada markaas aad daraadeed waxa la ribal gareynaya electronadii dabeedna waxa meesha electron ka yimaadaba waxa ku haraya positive charge ayaa ku haraya den marka waxa weeyaan positive charge ki ayaa u soo dhow polythene rod ki maadaama positive charge ku uga dhowyahay polythene rod ka positive charge iyo negative charge na waxa ka dhaxeeya attraction labadan attraction ku ka dhaxeeyo ayaa isaga dhow labada
ريبرشن كو كدحيه واي نيجاتيف يا نيجاتيف ريبرشن با كدحيه لبدا او ريبرشن كو كدحيه يا لبدان بلاس كان يا ماينس كان واتراكشن كو كدحيه بلاس كان يا ماينس كان اتراكشن كو كدحيه اي ايسغه دو ساد راديد لبدا اسكو دو ايا فورس كودنا و خوغي ماركا ورقدي اما الومنيوم فول كيسا سالو جيدنيا si kala adeyno u dhigno shay kasto oo neutral la sheega charge kareysan uu soo jiita waayo sheegan charge kareysan sheegan neutralka waxa ku jira charge opposite kiisa ah charge ka opposite kiisa uu soo jiidanaya marka sheegyo dhan uu soo wada raaciyo markeenu soo koobno neutral object is contain walahdan neutral object walahdan neutral ki contains waxay ka koobantahay ama waxa ku jira waxay ka koobantahay both positive and negative labadii charge way wada haysataa shaqadu neutral yahay labadii charge baa haysta the charged object ta hadaba charge kareysani attracts waxa soo jiidata the opposite charge charge ka iyada opposite ka ku ah ee in the neutral object ee walaxda neutral ka ku jira for example imika rodka negative buu ah kaliya waxa soo jiidanaya positive charge ka ku jira aluminium ka saadradeed baa warqad yar noo raacaysa adeeg la soo wada jiidanaya marka the charged object attracts walaxda charge kareysina waxay soo jiidanaysa the opposite charge charge ka iyada opposite ka ku ah ee in the neutral object ee walaxda neutral ka ku dhex jira and that's why taasina waa sababta the charged object attracts a neutral object walax kasto charge kareysina ay u soo jiidato walaxda neutral ka ah okay insulators and conductors waa magudbiyeyaal iyo gudbiyeyaal Any materials that allow electric charges to pass through are called conductors. Any materials, walx kasta ama material kasta that allow electric charges or ogolaada electric charges ku to pass through ina dhex maraan are called conductors. Waxa loo yaqaan conductors. Walxaha ogolaada electric charge ku inuu dhex maro waxa loo dhanayaa waa conductors. Most metals waa kamida biraha intooda faraha badan leh carbonka acid solution ka salt solution the mental wa conductors wa gudbiyal any materials wal hakasta that do not allow or an ogolaan electric charges to pass through electric charge ku inu dhex maro are called insulators waxa loo yaqaan insulators ba loo yaqaan materials kasta oo aan ogolaan electric charge ku inu dhex marana ama bas kareeyana waxa la yiraahdaa insulators rubber ka waagiya cinjirki iyo plasticiski iyo glass wixii aad qurada sulfurta dhamaantood waa wada insulators ma gudbiyaan charge ka thanks a lot adiyad badmaasantihiin